waxaa maanta loo fadhiistay imtixaanka qabuulka ee deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation oo ah deeq waxbarasho jaamacadeed oo sanadla ah oo loogu tartamo si daahfuran. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation ay sanad kasta ka faa'iideystaan ilaa 120 arday iyadoo loo galo imtixaan daahfuran. Maanta waxaa bilowday imtixaankii deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation oo ah deeq waxbarasho oo sanad kasta la siiyo ardayda Soomaaliyeed iyadoo loo galo imtixaan daahfuran oo ay dejiyaan ayna qaadaan guddi ama macalimiin ka madax bannaan Hormuud Salaam Foundation. Hormuud Salaam Foundation waa la wada garanayaa, waa hay-ad u qaabilsan Hormuud Telecom iyo bangiga Islaam Somali Bank, howlaha xagga horumarinta iyo daryeelka bulshada, barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan xagga horumarinta iyo bini'aadanimadan waxay ka shaqeynaysay muddo badan. Deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation sanadkan waa sanadkii 4-aad, iyadoo sanad kasta deeq waxbarasho la siiyo 30 arday, taasoo macnaheedu yahay sanadkan haddii ardaydan ay galaan waxay noqonayaan sanad kasta 120 arday oo Soomaaliyeed. Imtixaanka waxaa u fadhiisanaya oo maanta u fadhiistay 400 oo arday. Ardaydaas waxay isku diiwaan geliyeen si online ah oo ah tartan furan. Online-kaas waxaan horey u bixinay ogeysiis socday intaan imtixaanka la codsanin usbuuc ka hor. Runtii shaqo badan iyo juhdi badan ayaa laga soo qabtay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo mas-uuliyiinta iyo madaxda Hormuud Salaam Foundation oo arrintaasi juhdi badan iyo shaqo badan soo geliyey. Agaasimaha hay-adda dhaxalreeb Professor Cabdi Axmed Baafo oo goobta ka hadlay ayaa aad u ammaanay habka hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay u soo agaasintay imtixaanka deeqda waxbarasho, taasoo ah in si furan loogu tartamayo. Deeqdan waxbarasho ma ahan deeq 4 qof dhigta loogu sheegay oo kuwii la dhashay ama saaxiibada ahaayeen ilmahooda ay soo kaxeeyeen oo keeneen, ma ahan. Waa deeq ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto la wargeliyey, muddo hore loo sheegay, waqtiga la rabo inay isdiiwaan geliyaanna ay meesha ku caddayd. Waxaa soo qortay 400 oo qof oo aan keenin qof xildhibaana, uusan keenin qof wasiira, uusan keenin qof oday dhaqameeda, uusan keenin qof kaleeto ama Hormuud ka tirsan ama meel ka tirsan gacanta uhayo uskeenaysan ahayn. Waa dad ku yimid, nasiibkooda ku yimid oo la socday xaaladda tan markii waqtiga la gaarayna isdiiwaangeliyey. Diiwaangelintaasna maanta imtixaanka ku galaya. Waa cadaalad Soomaaliya ay aad ugu baahan tahay. Gudoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf oo furay imtixaanka ayaa waxa uu sheegay inay tahay farxad weyn in maanta loo fadhiisto sanadkii 4-aad oo xiriir ah deeqda waxbarasho ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ay maalgeliyaan Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank. Sanadkii 4-aad in aan u joogno marxaladda maanta waxay noo tahay farxad. Waxay farxad u tahay guud ahaan shirkadda Hormuud, shaqaalaheeda iyo madaxdeeda iyo saamileydeeda, in maanta ilmihii dadaalkoodii wixii ka soo baxay lagu tabantaabayo aan ka daahfurno halkan oo ah jaamacadda Hormuud Telecom oo iyada lafteedu kumanaan arday oo foundation-kaas ka qayb ah ay dhigtaan. Laakiin in 30 cunug ilmo ku bilowday 30 arday, maantana 45 maraya, laga qaaday wax kasta oo culaysa in maantaan halka ugu daafurno. Qaar ka mid ah ardaydii u fadhiisatay imtixaanka ayaa iyagu waxa ay ka hadleen dareenkooda. Bismillah, magacaygu waa Aisha Cabdiqaadir Faarax, ka socotay ka baxday iskuulka Almanari Ilwa. Waxaan maanta halkan u joogaa imtixaanka qabuuliga ee qaadayso Hormuud Salaam Foundation. Waxaan rajeynayaa inaan gudbo insha Allah.
بسم الله أنيقو أمي عيقا هاند فارع أبوكر كسو قلن جيبية اسكول مجمع أم القرى هادنا إتحانق المودة نصوم بنكتو حارجين ناكو باس أفرتك أردي إن شاء الله زكري أحمد موسى تي في قشب الله مقدشو